madaxweyne ku-xigeenka somaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey hoteelka haldoor ee magaalada boorama. qaybahaasi cusub oo iskugu jira qayb gaara oo v i b da ah iyo qayb kale oo loogu talagalay hurdada, dhismahan cusub ayaa ah mid dabaq dheer oo si casri ah loo dhisay. wafdiga madaxweyne ku-xigeenka somaaliland ee xadhigga ka jaray qaybahan cusub ee haldoor ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka awdal ka degmada boorama, wasiirka caafimaadka iyo madaxweyne ku-xigeenka somaaliland. dhammaantoodna waxay ka dhawaajiyeen ahmiyadda ay leedahay kobaca ganacsiga, iyagoo mulkiilaha hoteelka haldoor ee magaalada boorama cumar cabdilaahi hande kuna magac dheer cumar shimbir ku ammaanay maalgelinta uu ka sameeyey guud ahaan magaalada boorama iyo gobolka awdal, iyaga oo tilmaamay in shaqo abuur uu sameeyey qaybo ka mid a bulshada. halkana la joogay wafdi kaloo ballaadhan maalin farxad leh ayay koley runtii annaga noo tahay, waanan ku faraxsanahay. waa cashuur iyo dakhli usoo kordhay xagga degmada markaan ka eego, sumcadna way tahay oo waxa weeyaan raggii qiimaha lahaa ee tirsanaa ayaa furay. taasina waxa weeyaan iyaduna magaceeday wadatay. aad iyo aad baa umaadsan tahay, shibira kuu soo dhoweynaynaa. maanta guriga quruxda badan ee sida casrigaa loo dhisay uu ku soo kordhiyey degmada boorame iyo gobolka awdal, aad baan ugu faxsanaa, aad baan ugu soo dhoweynaa, waanugu mahadcelinaynaa. waxaanu leenahay waa arrin ku dayasho mudan in dhulka la maalgashado. waxaanu leenahay isna ilaahay hao barakeeyo, waa ugu ducaynaynaa. ducada kama soo hadhee, ilaahay hao barakeeyo. waxaa dhammaanteen sharaf inoo inaynu qayb ka nahay furitaanka hoteelkan oo ah qaybtii jiifka ee hoteelkii horeba u shaqayn jiray haldoor. waxaan ugu mahadcelinaynaa cumar oron ahaanti sidaa la sheegay ah oda qiimo leh oo markii dee la midaysnaana ahaa dadkii wax ka dhisay Soomaaliya, imigana intii dambe ganacsado noqday. run ahaantii arrintani waxay tilmaamaysaa in ay muhiim tahay in dadku qofku bini aadamka ahi uu waxtarkiisa u joogteeyo. inta uu xoogga yahaynayo inuu ummadda xoogga ugu shaqeeyo, marka qofku da'a noqdana inuu garaadkiisa iyo lacagtiisa waddanka ku maalgeliyo, waxa kale muujinaysaa aaminaadda dadku ay aamineen waddankooda oo ay horumarkii qayb ka yihiin. waxay keenaysaa shaqo abuur. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan ugu mahadcelinaynaa. xukuumad ahaanna waxaa naga go'aan in cid walba oo dalkan ku maalgelinaysa maskax iyo muruq iyo dhismaba in la garab istaago. ilaahay baa mahadleh. waxaan maanta halkan u joognaa inaan furno ama xadhig ka jarno hoteel cusub oo casri ah, qayb cusub oo hurdo ah oo lagu soo kordhiyey hoteelkii la wada yaqaanay haldoor. runtii sida wasiirada iyo guddoomiyaashii iga horreeya sheegeen, waxay noo baahan nahay inaan dhammaanteen ummadda reer Soomaaliland iyagoo maskaxdooda iyo maalkooda isu geynaya in dalka la wada dhiso, magaalooyinka la maalgeliyo. wuuna ku mahadsan yahay runtii inuu hawsha qaatay oo maanta ka dhisay degmadiisi iyo deegaankiisii oo Soomaaliland wax kusoo kordhiyey, oo gobolkiisa kusoo kordhiyey, degmadiisi wax kusoo kordhiyey. aad iyo aad baan ugu hambalaynaa. waxaan ugu ducaynaa ilaahay u barakeeyo. waa meherade meherad kastoo la furo Soomaaliland, waxaan dileenahay u furnay qofku inuu ku noolaado. markaa waan ugu ducaynaa ilaahay u barakeeyo. gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee lagu soo kordhiyey hoteelka haldoor ee magaalada boorama. axmed dirya ciiltire, wararka awdal media group, magaalada boorama.